maalmaha uu naxariistay waxaa qabuuraha ku yaalla magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota lagu aasay nabadoon marxuum Xaaji Maxamed Xaamud Cumar oo ku magac dheeraa Oji kana mid ahaa odayaasha hormuudka u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Marxuum Xaaji Maxamed Xaamud Cumar oo ku magac dheeraa Oji ayaa ka mid noqday shuhadadii u geeriyootay xanuunkan COVID-19, waxaana aaskiisa ka soo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxayna ka tacsiyeen geerida marxuumka iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa marxuumku shaqsi wanaag u saaxiiba. Adeerkay wuxuu ka mid ahaa odayaasha reer Minnesota, waxgaradka iyo caaqilada reer Minnesota runtii aada loo jecel yahay. Aada baan u tabnay runtii. Marka kullu nafsin daa'iqatu al-mawt innama tuwaffawna ujuurahum ilaa yowmi al-qiyaamati, qof kasta waa dhimanaysaa waqtigiisa intaa ku ekaa. Adeerkay ilaahay ha u naxariisto, annagana samiri iimaan allaha naga siiyo, qabrigiisa allaha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dambigiisana allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan innaga oo dhan halkan ayaan imanaynaa. Adeer nin wanaagsan buu ahaa, waxaan u rajaynaynaa mithla ajru shahiid biidni illahi alkariim. Waxaan u tacsiinaynaa adeer allah waxa u naxariisto, jannadan allah ka waraabiyo. Runtiina dee nin walbana maalin buu dhimanayaa, laakiin isaga alxamdulilah bilkhayr buu dhintay. Dee cudurkaana dilo culammada waxay yidhaheen qofka cudurka u dhintay waa shahiid, marka jannadii firdowsiyada allah ku waraabiyo. Nin soomaali ah oo dab ahaa ayuu ahaa, ilaahay maartay jannadii firdowsiyada ka waraabiyo. Geeridiisa geeri ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ahayd inuu xilligan uu adduunka ka tago, marka annagana waa sagootinay alxamdulilah. Ilaahayn waxaa ugu baryaynaa inuu u naxariisto, jannadii firdowse ahna geeyo, annagana gadaashiisa ilaahay subxaana wa tacaala uu nafidneynin. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday adeerkan Oji ilmihiisa, annagana waa naga geeriyooday, dadka ehelka o dhan buu ka geeriyooday. Qof la jecelyaho ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo. Masaajidka Ruuda ee ku yaalla magaalada Minneapolis oo marxuumku ku cibaadaysan jiray ayaa maamulka masaajidka ka tacsiyeen geerida nabadoon Maxamed Xaamud Cumar, waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay Ismaaciil Xaaji oo ka mid a maamulka sare ee masaajidka. Adeer waxaan isnaqaanay ilaa 2019 oo ahayd markii masaajidkan la aasaasay. Masaajid Ruuda waxaa la aasaasay March 2009. Intaa adeer masaajidka uu ku xirnaa, intii aan ka xasuusto, adeer wuxuu ahaa shaqsi dabeecad fiican, macaan, dadka soo dhaweeya, isla markaana dadka oo dhan saaxiib la'aa. Intaan ka garanayo ehelo cibaada ah oo dadka masaajidka safka hore ku tukada ka mid a, in ilaahay subxana wa tacaala adeer ha u naxariisto. Nin arrimaha bulshada aada uga shaqeeyan uu ahaa, oo meelaha bulshada maaragtay ama lagu taageerayo ama lagu caawinayo amaba laysugu soo dhadhaweynayo ummaddan Soomaalida ah ee dhibaatooyinku ka dhexeeyaan, had iyo jeer wuxuu kaga jirjiray safka hore. Anigoo ku hadlaya magaca masaajidkan Masjid Rawda ama Rawda Community Center, waxaan ilaahay uga baryaa adeer ilaahay inuu naxariisto. Marxuumka ayaa waxa uu ifka uga tegay 6 caruur ah, 3 hablood iyo 3 wiil, waxaana xaaladiisa caafimaad la socotay haweeye oo ka mid a ilmihiisa kana shaqeysa caafimaadka gobolka Minnesota, waxayna sharaxaysaa xaaladihii uu soo maray marxuumku inta uu xanuunsanaa. Aabbahay maanta la naxariisto, meeshan aan ku dugnay Sheekh Maxamed Xaamud Cumar oo 2 weeks 2 usbuuc nitaal ku jiray, oo tuubada ventilator ku jiray, very severe COVID-19. May Allah rest him. Xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Mareykanka waxa uu dilay in ka badan 62,000 oo qof, tirada uu haleelana waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 1 milyan. Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.